wax calaaqada ma la yeelateen in maamulka dadka deegaanka aad tihiin oo xaqa ah si aad ku geli laheedan ay idin ogolaan lahaayeen wada hadal ma la gaseen amni soomaaliyeedan. Aad aa umaadsan tahay walaalkayga, haddaan ku horumarabintaan Amison optic qolo oo waxaa jira oo golaha ay ka talinta ay goobtaada oo layidhaahda ah soo socono anay maku iyo dhammaan ninka qabankaan barnaamijkiisi ka taliso walaaq weyn anaga aan ku farinay in la qoro oo la geesti saddex nin guuto ee gobolka joogto Amison ka joogto ardaasi aan ku talagalna tubay gaareen. Laakiin si xumo golaha sui ma dhicin Amison la shiraa ma dhicin, laakiin skuulsidii ama oraaladii ama fikirka anaga naga baxay Amison way haysataa kuwa anaga nagu gadowna xiriir waa oran nahay anaga weliba iska ilaalinayno sababtoo ah aniga dowlad sax aad tahay ama nin oday dhaqameed aad tahay Amison markasta ama maalin kasta oo ku suuragalay inaad tagto, laakiin haddii aa qofdigareyna aad tahay wax kastaa dhici kartaa dadana faa'iida male anagu inta badan ma u tago ma suuragalay Amison in loola fariisto, laakiin wararkeena way qabaan midka loo geyaay jiro saddex guuto aad ka joogto guuto lix iyo tobanaad oo iyo tobanaad sid iyo tobanaad hoose ee kuwa gobolka shabeelada hoose ana intaan ogahay warqadeena way gaareen taasi barnaamijkii lahaa fuumana walaaqa insha allah waa dhamaystiri doonaa. Sidan koonfurkan kale ku soontay oo ciidan samaynta gobolka shabeelada hoose ee dadkooda la qarabayo horta sida saxda ah koonfur galbeed magacyada dowladan magacyada dambe waxaa waaye dadka taasi kutaysala oo in wanaa lahayo sideedaba sideeda qor inuun waaye sharif bay ka dhamaataa sharif ka bilaabataa sharif bay ku dhamaataa wax meesha dowlad la yidhahdo ta saxa ma jiro waan ogtiin waayagii la dhistay ilaa waagan wax wasaarad la yidhahdo oo shaqayso afar qofoo ka shaqayso koonfur galbeed oo dhan afar qofoo sharif shaqo ku yahay inta kale dad been lagu leeyahay baxaa ku jiro baydhawo ku xeran oo meelaha fadhiya baydhawo bay joogaa ku leeyahay laakiin xeran oo been lagu leeyahay soo bixi karna masikiiskiisa jiibi karan waayo waana weydiis